kulan waxaan wanaagsan idin lahantii baahda wadiyal ku soo dhawaada amintan hawadeedii soo marin jirnay warka kooban ee CBA TV oo hadahan oo kale aad nooga barateen hoganka hawlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ee Amazon ayaa iska fogeeyay eedeymaha ku saabsan in ay ku lug lahaayeen isla markaana taageero ku siiyeen ciidamada amaanka ee Soomaaliya dagaalkii ay horantii todobaadkan kula galeen kooxda hubaysan ee hulusuna jamaaca magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud warka soo baxay xafiiska hawlgalka Amazon ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ogolaansho u haystaan oo kaliya nabad ilaalin iyagoo raacaya waajibaadka ay golaha nabadda iyo amaanka ee midowga Afrika iyo golaha amaanka ee qaramada midoobay u siiyeen ka hawlgalida gudaha Soomaaliya eedeymahani waa kuwa been abuur ah iyo kuwa sumcad dil ah oo si bareer ah loogu talagalay in madmadow lagu dhexgaliyo Amazon iyo dadka Soomaalida ayaa lagu yiri bayaankani ka soo baxay hawlgalka nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya hadalkani Amazon ee iska difaacay eedeymahani ayaa imaanaya markay hoganka ehelusun ku eedeeyeen ciidamada Amazon inay gacan ka geysteen dagaalkii dhawaan ka dhacay degmada Gurceel ee lagaga adkaaday kooxdaasi haweeneyda madaxweynaha Taiwan ayaa shaaca ka qaaday inuu Mareykanka ku difaaci doono weerarka uu Shiinuhu ku hayo jasiiradda Taiwan iyadoo Beijing iyo Washington ay ka ganacsanayaan caasimadda Taiwan oo ah masrax caalami ah haweeneydii madaxweynaha Taiwan ka ah oo wareysi gaar ah siisay telefishanka CNN ayaa waxa ay sheegtay in ay ku kalsoon tahay garab istaagga Mareykanka sidoo kalena waxa ay sheegtay wada shaqaynta ballaadhan ee kala dhaxaysa Mareykanka ee ujeedadeedu tahay in ay kordhiyaan awoodda difaaca cirka oo ay ku jiraan tababarka militariga Mareykanka ee ciidamada Taiwan faallooyinkan ayaa yimi kadib markii wasaaradda difaaca qaranka ee Taiwan ay sheegtay in saddex diyaaradood oo militariya oo Chinese ah ay u gudbeen soodinta aagga aqoonsiga difaaca hawada Taiwan muddooyin ku dambeeyay ee dhanka kale madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo ka hadlayay shir madaxeedka casriga ee ururka Koonfur Bari ee Aasiya oo ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Shiinaha todobaadkan waxa uu Beijing ku canaantay falalka ay ka wado Taiwan kaasi oo ku tilmaamay nasiib darro iyo wax laga xumaado isla markaana falalkani ka dhalan karaan waxyaabo lidi ku ah amaanka gobolka ciidanka difaaca qaranka ee Ethiopia ayaa weeraro guul ay ka sheegteen ku qaaday kooxda argagixisada ah ee TPLF oo dhowr jiho ka joogay gobolka Amhaarada sida ay shaacisay waaxda isgaarsiinta ee dowladda dhexe ee Ethiopia Adeega isgaarsiinta dowladda ayaa war saxaafadeed uu maanta soo saaray oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee Ethiopia isla maanta oo ah 18ka Oktoobar oo ku sheegay in ciidamada difaaca qaranka oo kaashanaya kuwa kale ee amniga dalka ay guul ka gaareen weerarada kooxaha argagixisada oo aqoonsan yihiin ku qaadeen fariisimaha Kutubaar ku sheegay in ciidamada difaaca qaranka oo kaashanaya kuwa kale ee amniga dalka ay guul ka gaareen weerarada ay kooxda argagixisada oo aqoonsan yihiin ku qaadeen fariisimaha Kutubaar ciidamada cirka ee Ethiopia ayaa duqeymo dhanka cirka ku qaaday bartilmaameeyo ay kooxda argagixisada u adeegsatay xarumo ciidan ayaa ay raacisay sidaasi darteed xarumihii tobarka ciidamada ee kooxda TPLF xarumihii isgaarsiinta militariga agabkii ciidanka iyo goobihii lagu farsameyn jiray dirayska ayaa gabi ahaanba ay burburiyeen duqeymaha cirka ayaa lagu sheegay war saxaafadeed kani tiro aad u badan oo maleeshiyaadkan ah oo laga soo daadgureeyay jiidaha hore ee kooxda argagixisada ah ayaa sidoo kale lagu dilay duqeymahani iyadoo kuwo kalena ay dhaawacmeen ayaa lagu yidhi bayaankani waa tahay daawadayaal guud ahaanba intaasi ayaan ku soo gabagabayn doonaa warkii koobnaa intaynu warkan warar la mid ah dib ugu kulbi doonana waxaan idinkaga tagaynaa dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.